iyadoo muddooyinka degmada Buurtin ee gobolka Nugaal ay ku soo badanayaan howlo amniga wax u dhimi kara, kuwaas oo ay ka mid tahay dhalinyarada xaafadaha magaalada oo koox isku leenaya, dhayac tuur iyo dilal isku darayo. Wixii ka hor yimaada ayaa culimada degmada Buurtin la arrintaasi ay ka digeen masaajidka Abubakar ee degmada Buurtin la ayaa salaadii Jimcaha looga hadlay amni darada ay keeni karto dhalinyarada aan kooxda isku leenayo deegaankana u bedeli karo amni dare ka weyn midda haatan ay ku hayaan deegaankaasi. Sheekh Cabdiftaah Cabdullaahi Daahir Muqdishaawi ayaa salaadii Jimcaha muslimiinta ka qayb gashay fariin u diray ku aadan dhalinyarada in wax laga qabto oo waalidiinta laamaha ammaanka maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo cid walba wax ka qaban karto ay qaataan doorkoodii mas-uuliyadeed. Arrintan ayaa ku soo aadeyso iyadoo gaarigii ciidanka booliiska degmada Buurtinla uu ka fadhiistay islamarkaana aysan haysan ciidanka booliiska gaari ay ku howlgalaan, inkastoo dowladda Puntland ay dhowr jeer u ballan qaaday misena ma jirto wax gaari ah oo ciidanka booliiska degmada la soo gaarsiiyey. Walaalayaal, marka magaaladeennan hadda iyada ah hawl adag baan sugayso magaalada tan sax maasaad ku socoto, maxaa yeelay hadda xalay waa la socoteen. Horta shalay galabtii tuuriyo xaafadahaas oo dhan waa la tuuriyey, oo salaadii casar intaan la gaarin bay tuuriyo nagu bilaabeen dhalinyaro jeegada wada xiiratay oo ciyaal kubada ah oo koox koox isku ciirsanaysa. Waa wixii 15 ka weynaa iyo 21 meelahaas, rag xataa waaweynaa ku jiray. Tuuriyo raaxada noo qaadeen xaafadaas, waan ka seexan weynay oo waxa way casarkii ka horbeebna jafeenbaba xaalana magaalada dhexbartankeeda meesha figaalaha magaalada ganacsiga ka socday ayay tuuriyo iyo dhagaxaan iyo fawdo iyo isciirsi ka bilaabeen. Magaalada odayaasheeda u taalla, waxgaradkeeda u taalla, culimada magaalada joogto dhan bay u taalla. Waxa way arrinta in meel looga soo wada jeestaa loo baahan yahay waalidiinta. Marka arrintaas marka baaq waxaan u dirayaa waalidiinta kow, arrina waxaan u jeedinayaa maamulka, midna bulshada weeye. Baaqa waalidiinta waxa waalidiin ee dadkan yaacaya dad baa dhalaye, dadka dhalay waa jooga mas-uuliyadda ka saaran ee dhalinyartan gacanta ha la qabto oo munkaraadka ay ku jiraan ha laga qabto, oo nin walba xaafadda ka soo bilaabata islaaxe, nin walba gurigiisa wixii jooga ha qabto oo mas-uuliyadda arrintan naga saaran. Waalidiinta xil baa ka saaran, dhalinyartan sportiska oho dhafoorada wada xiirto meelaha wada yaacaya xil baa idinka saaran. Qiyaamaha amaama laahi waa la weydiinayaa, waalidiinta ciyaalkooda waa inay gacanta ku dhigaan. Dadka bulshada deegaanka degan oo dhan waa in dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, wanaagooda wuxuu ku jiro. Xumaanta noocaasaan lala dagaalamaa. Dhalinyartan yaacyaacayso waa in la meel looga soo wada jeestaa oo ummad oo dhan ay wanaagga dadka fartaa, xumaantan laga reebaa. Inta culimmada masaajid ku jirta keliya baasha uma taale, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada iyo kulli in la isgarabsado oo munkaraadka cunug wax tuuraya daarad gacanta qabaryaha tuurin dhe celi. Waxa way waa in laga hortagaa taas. Maamulka waxaan u soo jeedinaynaa, maamulka waxaan leenahay arrintan xil iska saara, dadkan waa u dhaarateen. Waxa weeye arrintatan waxa waa hadaa ciidan badan xataa u baahantihiin gobolka ciidan ka soo kaxaysta, shabaqlayaasha ha shaqeeyaan, dadka ha la soo xirxiro, xabsigana ha lagu guro, maamulkana ha lala shaqeeyo. Maamulkana waa inay samaystaan lambar laga soo waco oldho ciyaalka halkaane foodo ka sameynayaane, lambarka gaaban ha laga waco maamulka oldho meeshaan bay foodo ka wadaane kaalay xirxira. Waalidiintan waxaa leenaa marka la xirxiro ha soo ordinin, xabsiga ku ordinine. Marka hore ilmihii naceshta, markii la xirxiray kulliin Shariif uu ahaay masaajidku u socday casar kitaab uu watay, waa ninkii wax tuuriyeenaya bay ku dhahayaan kitaab uu watay masaajidku u socday, riyaad saalixiin buu gacanta ku watay, war riyaad saalixiinkaaga mee ilmahaaga cisho. Markii la soo xiray soo ordayaan xabsiga la geeyo, ilmihiina marka hore cishta hadhow ha soo ordinina. Mid mujrim oo 9 saac habeennimo soo dhacaayo oo dhafoor ka xiirtay oo dadka tuuriyeeyey bay leeyihiin ha la soo daayo. Intay meesha tagaan bay nafta u keeneen xabsiga iyo dadkii jooga nafta u keeneen. Maamulka ha lala shaqeeyo, amni la heli maayo hadaan maamulka lala shaqeynin. Gacanaha lagu siiyey, iyagana waxaan leenaa xil iska saara maamulow hooshan iyadaa. Hadda ka hor isla magaaladan laftigeeda waan joogay 2002 mee ahayd, 2003 mid ay taa ma garanayo, tuuriyo ciyaalka Rafaad dagaal ilaa ay 2 qabiil noqdeen, ilaa markii dad ay ku dhinteen xataan isla isbubishii hore. Saasoo kale fawdo ay sameeyeen, wiil gurigoodii ka soo baxay ayaa xabada ku dhacday oo hadda lugta xabada kaga dhacday, u dhaawacmay arrintaa darteed. Waa ciyaalka xunxunka iyo kooxaha iyo kubadaha ciyaaro meelaha kuwa weey, cunugii dhaawac buu noqday, xamar baa la geeyey, waa la soo daaweeyey, waa la soo celiyey, wali hadda xaaladiisa waa adag tahay. Hadda caafimaad kale u baahan yahay.
هذا ويل بعد هذا عمدة ولا كوبا بدن ولا تخلصنا كوبا ما مسكوا بحد دانه كوبا ما حجابن دانه دان هذا اللي قدرت تجين مرك علمين أنت بلاكو حجابن لاين هذا قعدت هلا قبته ماله اللي وصل وجلس ما ملك على لش غيره قلبتنا كلن كاس هلك عضياش يكون بلنسين هلا السقوط ما أرنت أصلا قاعد أرنتنا يا مسك هذا اللي توجنا يا وحن وين مين اللي وصل مجاله ده وحن وين عمل النقطة مجاله ده حالا جناح سمير بدن على حرة دكان بدن على حرة مرايد الجبنة باورته ماله إذا ما يلا يعني باورته مجاله هذا كسب بحسن إلا هذا مجال هو ويناتي باور فربنا على كنسة باور تري ويجيبين أيان مثالك مرايز جيبين أيان جناسي يبربرون أيان وحدا ميل لغز وجيسن حالا دوارك تهاي موليد محمد كوشين وربا انت اس بي سي دقم هذا بورت أبك دهب بلاس يا عصري انت عديد شركة دهب شيل دهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز لكو كوبية لما مباهيها أديك ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان